salaallahi calaykum waraxmatuullaahi tacaala wabarakaatu wacaanoo wanaagsan wa daawadayaal kusoo dhowaada da tebinteena barnaamijka soomaaliya iyo e siyaasadda habeen walba xilyadan oo kale eeaan halkan idinkugu soo gudbinaa haga miidiya ayaad ka daawanaysaan qodobada ugu waaweyn ee aan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a ninkii lagu qabtay agagaarka villa soomaaliya oo xog badan bannaanka soo dhigay iyo dad hor leh oo loo xirhay kiiskaasi weerarkii lagu qaaday villa rosa yaa ka mid a dadka la xidhay مسأ أكتهاي إن حلبان أي فرصة كشيء سقونا بعد جب حوجن لو جرو مدحونا هالصومالية أو كودا واقعين على الشباب أي أفضو بتين ضد كي يكون ولا مجال هذا آذن يبال أو جعنت أصو كشيء أيضا كحوج الدلكا سيدو كلا حاضن شق محمود وحاء وكهذي حالة جود الدلكا يرجوين كدولة دي سأي قبتو qabuuro ku yaala duleedka magaalada muqdisho xiliyada habeenkii ayaa lagu soo guureeyaa waana la burburiyaa arrintan oo fajac ku noqotay guud ahaanba dadka deegaanka sidoo kalena waxaan idiin haynaa hadalhayn culus oo ka dhalatay xildhibaan saadiq joon oo guursanaya gabadh uu dhalay madaxweyne ismaaciil cumar gelle haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena nagu soo biir sabskraibdhe gambaleelka furo laygsher io qaybta komentiga in fikirkaaga aada inoogu reebta ha naga ilaabin waa habeennimo ay sii baxaysa talaado arbaca ayaa soo gelaysa taariikhduna waxay ku beegan tahay lixda bisha deseembar sannadka labada kun iyo labayo labaatanka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka horumarnay baaritaan aada culus ayay waddaa hay-adda nabad sugidda io sirdoonka qaranka kaasi oo ku saabsan shakhsigii lasoo qabtay ee la toonsan yahay inuu ka tirsan yahay ururka al-shabaab kaasi oo ku sugnaa agagaarka villa rais oo dhowaan weerar culus lagu qaaday waxaa la warinayaa in xildhibaan kiiska uu soo galay sidoo kalena halkaasi ciidamada ay ka tixraaceen laba qof oo shacab ah oo gacanta ay ku soo dhigeen ciidamada maysan soo bandhigin macluumaadka guud ahaanba dhinacyadan hase ahaatee waxaa muuqanaysa in marba marka ka dambaysa dad horleh ay kiiska soo gelayaan xildhibaanka kiiskan lagu helay ayaa la sheegayaa inuu dalka isaga baxsaday islamarkaana waxaa la tuunsan yahay xildhibaano badan oo agagaarka villa soomaaliya degnaa inay u basaasi jireen ururka al-shabaab iyaguna lagu dabajiro مدعوينة حسن شيخ محمود عياد البضي ان لصو بندقو معلومات كستا وكسو كردا كوحدي على الشباب يا افضذي ان اي وير كاكيستان هوتيل كفيل الرئيس وان كفو قين قرقه ودقين يهين حسن شيخ محمود مدعوينة صوماليا يا كردا واقي ان على الشباب اي افضو بتين دوتكي مقالدة آذن يبال او قعنت اوصو شيء اذا مدى الدولة الفيدرال كالصومالية iyo kuwa macawiisleyda madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay khudbad uu jeediyeyna ku caddeeyey xaaladda guud ee dalka iyo rajooyinka soomaaliya ay qabto isagoo fariin u diray qeybaha kala duwan ee shacabka aqoon-yahanada soomaaliyeed iyo ganacsatada madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud kudbadda maanta uu jeediyey ma ahayn mid horey loo sii shaaciyey balse si deg deg ah ayaa khudbaddan durbadiiba waxaa loga war helay xubno ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya oo barahooda bulshada ku baahinaya in khudbad madaxweynaha uu jeedin doono ay soo socoto madaxweyne xasan sheekh ayaa hadal jeedintiisadiiradda ku saaray guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ururka al-shabaab oo lagu qabtay meelo ay ka mid tahay aadan yabaal ugu horeyn wuxuu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee adag kula jira kooxda al-shabaab wuxuu sheegay inay garab taagan yihiin mar walba ka dowlad ahaan dadka doonaya in al-shabaab ay la dagaalamaan madaxweynaha wuxuu hoosta ka xariiqay in maanta ay xor tahay degmada aadan yabaal wuxuuna xaqiijiyey in ciidamada ay si nabdoon kula wareegeen degmadaas oo xitaa al-shabaab ay awoodi waayeen inay kula dagaalamaan saakay ciidamada waxa ay joogaan degmada aadan yabaal al-shabaab xitaa kuma dagaalamin nimanku waa nimankaas hirshabeelle waxaa ka dhiman runeer good au sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray al-shabaab in ay burbureen isla markaana burburkooda caddeen ay u tahay inay burburiyeen ceelishii biyaha ee ku yaalay degmadaas isla markaana ay horay usii afduubteen shacabkii degnaa halkaasi aadan yabaal waxay ka siibteen labadii ceel ku tiilay bambooyinkii biyaha shacabkiina inta ay afduubeen ayay kaxaysteen ayaa uu yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa kale oo intaasi ku sii daray dadka qaarkii ogaan la-aan ayay al-shabaab ugu shaqeeyaan soomaaliya xaalad caadi ah kuma jirto al-shabaab ma soo laabanayaan ayuu yiri ugu dambeyn madaxweynaha soomaaliya ayaa fariin u diray shacabka soomaaliyeed wuxuuna ka dalbaday in shabaab kadib ay u diyaargaroobaan dib u dhiska dalka dadka soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ha diyaargaroobaano sida shabaab aan ugu kacnay kadib ha isku diyaariyaano sidii loo dhisi lahaa dalka shabaab waa tegay ayuu yidhi madaxweynaha ayaa ku soo celceliyey ereyga ah shabaab uuu tegey taasi oo uu ku muujinayay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda mar walba ay diyaar u yihiin in markaasi ay ka tallaabaan aag kasta oo kooxda al-shabaab ay gacanta ku hayso haddaba madaxweyne xasan sheekh maxamuud kudbaddiisa waxyaabaha uu diiradda ku saaray waxaa ka mid a in markaasi deyn cafin loo sameyn doono dowladda federaalk soomaaliya oo shan bilyan oo dollar lagu leeyahay tan iyo markii la fiiriyo dowladdii maxamed siyaad barre allah unaxariiste waxaana uu tilmaamay dowladdii isaga markii xafiiska uu joogay markii madaxweyne farmaajo uu yimid iyo hadda oo xafiiska uu kusoo laabtay in markaasi laga shaqaynayo sidii loo cafin lahaa deymaha bilaha soo socdana la cafin doono wuxuu ugu baaqay ganacsatada in ay ka fakaraan mashaariic waaweyn oo horumarineed oo dhaqaale laga heli karo oo deymahaas laysaga gudi karo maadaama beesha caalamka iyo hay-aadaha caalamka ay ogolaan doonaan in soomaaliya ay deen qaadato waxaana sidoo kale uu tilmaamay in iyagu ay aad iyo aad ugu kalsoon yihiin in dadka soomaaliyeed ay ka soo, soo kaban doonaan dhibaatada jirta dhibaato ayaa ka taagan duleedka magaalada muqdisho waana arin naxdin leh habeenkii waxaa lagu soo guureeyaa qabuuro halkaasi ku yaala oo la burburiyo in ka badan soddon sano meydad ku aasnaa qabuuraha macalin nuur ee deegaanka kilomitir saddex iyo toban duleedka magaalada muqdisho Aya si. ay ayaa lagu bilaabay in dib loo faago iyadoo aan la ogeen cidda faagaysa iyo sababta loo burburinayo qabuurahaasi gabarh uu dhalay caalinkii weynaa allaha unaxariistee macalin nuur siyaad oo tobannaan sano ka hor saddaqaystay dhulka ay ku yaallaan qabuurahan ayaa warbaahinta u sheegtay inaysan garanayn cidda ka dambaysa falkan gabadhan waxay sheegtay in reer macalin nuur aysan waxba ka ogeen falkan balse ay sameynayaan dad uunguri ka galay dhulka ay qabuurahaas <muchos> ku yaallaan oo magacooda sheeganaya sidoo kale waxay intaasi ku sii dartay koox dhallinyaro ah oo ka socda qoys reer macalin nuura inaysan jirin oo howshan ku lug leh isla markaana ay la yaaban yihiin xiliyada habeenkii oo dadkan ay soo qaataan burus iyo waxyaabo kale oo lagu faagi karo qabuuraha dadka qaarna waxaa loo sheegay dadkooda halkaas ku dugan inay kala baxaan warbaahinta maxalliga ah ayaa soo bandhigtay burburinta lagu sameeyey qabuurahaas oo dhulkooda uu sadaqaystay caalimkii weynaa macali nuur siyaad iyadoo bannaanka loo soo saaray meydadka dad tobanaan sano ama labaatan sano ka badan aasan arintan ayay mucjiso ku noqotay guud ahaan dadka deegaanka iyo guud ahaanba qof kastoo soomaali ah oo maqla waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in dad dowladda federaalka soomaaliya lugta kula jira iyo ganacsato ay doonayaan in dhulkan ay burburiyaan qabuuraha kadibna ay ka dhigtaan meelo dadka soo barakacay la dejiyo si ay lacag uga helaan hay-adaha qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha قحوتيغا يبارك عياشا أرنتان وحاي النقطي آد إي قيبها كالدوان إي بلشادة أي وحاد الحيان براشادة قرانكو وواجب كستو سانان قف كستو سيبهان والد کا كنول والد وبد کا غبار انتا يريريهين قران كريم كي علوم إسلام کا أديكوا كبر أونلاين كقول مدرسة القرآن أونلاين oo aad dugsi kuu furan afariyo labaatanka saacadood iyo toddobada maalmoodoo usbuuca waxaana dugsigani kuu jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga qur-aanka kariimka iyo barbaarinta sane ubadka culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysaa waxaa ka mida barashada xifdiga qur-aanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shareecada islaamka sida fiqiga axaadiista tafsiirka iyo culum aad u fara badan dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida waxuusana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteenna islaamka haddaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madarasatul qur-aan online wixay faahfaahinayntaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashadaydii ka muuqda guud ahaan waa nagayntaa tabinteenna barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda muuqaalkan kan xigayntan dib ugu kulmi doonno nabadgelyo